Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay soo dhawow, walaalahay kaleeto waa idin salaame. Mar kasta waxaa la dhahaa Abaa Yaasmiin beerta oo waqti kuleelka nooga hadal. Soomaaliya beer sida loo fasho iyo waxaas dhan way taqaanaan. Reer Soomaaliya dadka joogaan waxaas way kasaayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay idin sii saa'idiyo. reer Soomaaliya waa idin wada salaame. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad gurigaaga wax ugu abuuran lahayd, ama guriga dhexdiisa ama guriga banaankiisa, insha Allah. Waxaan la hadlayaa dadka qurbaha joogaan oo rabo sida wax loo abuurto, insha Allah. Ama ubax ha noqdo ama qudaar ha noqoto. Sidaanoo kale waa ubax kuwaanoo kaleeto. Kan waxaa waaye shaax la yiraahdo jasmine. Shaaxu noqonaya caleemihiisa hadhow markay soo dhacaan oo la qalajiyo, insha Allah. Ama beero ii sheeg yaanyo iska dhe ama kabsar caleen, wax alla wixii aad rabto waa helaysaa wadamada qurbeed. Soomaaliya dadka dhan ay haystaan, maasha Allah. Inta waxaa ku abuuran yaanyo kala nooc kala nooc. Maxaa ka wadaa? Yaanyo marooley oo kale, yaanyo nooc alla nooc rabtaa iska samaysan kartaa. Laakiin anaga waa ujeeda ubaxa u soo baxaya yaanyada, ka bacdi ay tartiib hadhowna dhalanaysaa, insha Allah. Intoo kaleeto waa kabsar caleen, kuwan hoos yaal alwaaxaas intaan isku dhajiyay aan maxay ahayd ku abuuray kabsar caleen aa soo baxayso. Markaa cuntada karsanayso wax yar ka goosanayso, ujeeda kabsar caleen Englishku wuxuu leeyahay cilantro. Marka waa kaasa iyada oo dabiici ah. Marka aniga badanaa waxaan soobiyaa dukaamada lagu gado dabiiciga aan aadaa, alxamdulillah. Inta waxaa ka baxayso kale. waa ujeeda kale waxaa waaye kala nooc ah. Curly kale uu leeyahay kanoo kaleeto. ii sheeg cuntooyinkan ku shiidaa, cabitaanadan ku shiidaa, ama maxay ansalaatan ka dhigaa. Kuwaanoo kaleeto waa ansalaato iyadoo kala nooca jeceshaha ka helaysaa dukaanka lagu gado dabiiciga. Maxaa ka wadaa? Wuxuu gadayaa qudaar baxayso. Kanoo kale waa Swiss chard, asagana cabitaanadan ku daraa. Markan wax alla waxaa rabta iyadoo dabiici ah ka helaysaa, iyadoo miro ah ama iyadoo abuurmate. Adiga dhan waxaa u baahan tahay wax yaroo gees yar ah. Haddaa dhul weyn haysanin, dhul weyn waxaa ugu baahan tahay mal hadda ani meeshaan oo kaleeto aa ujeedid. Waa dhul yar oo guriga iridiisa markaan ka soo baxo wixii loo baahan yahay aan ka jaranayo oo kaleeto. Marka meel yaroo luuq hadaa leedahay, qoraxna ku aa u baahan tahay. Mana ogow mararka qaarkood cuntooyinka hadda qoraxda qaara u baahan, qaarna waxay u baahan yihiin meel yaroo xoogaa qorax badan lahayn. Sida hadda inta yaanyo kaleeto qorax yaray leedahay. Sida koostadoo kaleeto meel yaroo waxay jeceshahay mataqaanaa oo har leh, oo mataqaanaa qoraxdana ka badnayn, oo xoogaa qaboow yar iyo mugdi yar oo aan meeshaas ugu abuuray. Markaa dukaanka tagto waxaa leedahay yaanyaan rabaa, kanaan rabaa, qoraxda kee waaye, qoraxda intay ku aadinaya, qudaartee u baahan waxaan qorax rabin badan. Haddii kale mid aan qorax badan rabin, haddaa qoraxda dhigto way kaa dilaysaa. Meeshii loogu talagalay maxay ahayto kuwii qoraxda badan u baahan, haddaa meel huuri ku abuurto maxay ahayto waxaa ma u fiicna. Marka waa inaa barato ubaxaasoo kaleeto. Waa ubaxyo asagana waxaa waaye ii sheeg adiga waxaa jeceshahay oo awoodid aa gadato. Hadda ubaxaan oo kaleeto waa roses, waa Soomaali wardi ee dhahaan, asagoo maa wardi biyihii waxa xasuusataa oo lagu samayn jiray unsigoo kale. Ubaxaanoo ka yimid. Ubaxaas hal caleen yar uu ahay markii la abuuray. Waqtiga barafkana wuu dhimanayaa. Yaa Allah, waqtiga kuleelkana wuu soo noqonayaa haddana. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ubaxaasoo kaleeto dabiici markuu ku yahay waa qalajinaysaa. Marka ubaxa kuu qalalo shaaxa ka samaysan kartaa. Waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay, maasha Allah. Marka isagoo kaleeto qoraxuu u baahan yahay. Subaxii dhan qoraxdaasuu maanta dhan qoraxduu ka dhargayaa. galabtii qoraxda markay degto waa dhamaatay. Biyihiisa ku shubaysaa subax kasta intaysan qoraxda hurka badnayn. Dhag waxaaga nabadaasa ku kala qabaysiin.
marka Soomaaliya marka la joogo kale qoraxa inta jirto waxa ku abuuran yahay ee nimca ku jirta ay sheeg camba soo baxay babaaya soo baxay anaga meeshaan joogno ma jirto qudaaraha qaarkood dhinaca aniga aan joogo kale camba kama baxaayo cananaas kama baxaayo marka babaay kama baxaayo marka waxa waaye waxyaalo oo gobolka aad degantahay iyo meesha ka degantahay bataqaana waxa ka helay sidoo kale hadda kan oo kale waa yaanyo alwaaxaas ku jiro waa alwaax wax la dhisaya ka hare waa soo qabtay burusa la isiiyay geesaan ku dhajiyay bas dhooqadiisan ku dhex shubay yaanyadaas aan ku shubay waa dhamaad meeshaas qoraxda iska yaala biyihiisa lagu shubaya subaxii hore waa dhamaad way soo baxay insha Allah faa'iido laga helaya marka miro yar oo ilaahay ku siiyo abuurato wax weyn ku noqonaysa marka wadan qurbad hadaa joogtid oo waxyaalaha dabiiciga suuqa ka heleenin ama aragtid in adiga gacantaada wax ku abuurato waa dhamaatay dukaanka tagaysa qudaarta waxaan gadaan iyo ishak aalada asagoo dabiici ah raba miro hadaa ka bilaabayso hadaa ka bilaabisid geed yar ku baxaayo dhag waxa waa adiga ku qosaysa waxa kaliya ay beer ka rabtaa waxay tahay qorax iyo biyo iyo kuwii qoraxda badan rabin dhinac inuu qorax badan dhinaceeda hageenin kii qorax badan rabo dhinaca qoraxda u badanaysa subax kasta biyo ku shubaysa marka qaarkood waxba yaala kale oo qudaartaada ahina ka soo baxayo waa ina ka nadiifiso waa ina biyaha ku shubto waa ina mataqaana dhaqaalayso waa dhamaata wax shaqo weyn ma rabto waxaagu ku soo baxa arkaysa ama ubaxa ahayd ama kabsar caleen ahayd ama yaanya ahayd ama ansalaato wixii adiga gobolkaaga ka baxay meesha degan tahay dhag fudeed hadhow yaanyadaada ka guranaysaa waxaa ka guranaysaa ansalaatadaada waxaa ka guranaysaa koosto basal marka aniga geeska inta yartaa hadda irida hore dhinaceeda waxyaalaha aan ku abuuray ee waxaan ka mid tahay ubaxana kale wuu soo noqonayaa sanad kasta yaanyada iyo wixeeda haddii ay mataqaana waqtiga barafka uu yimaado haddana way soo noqonaysaa maasha Allah marka alxamdulillah hadda waxaan idinla qaybsanayaa reer geeso collection waa ogeydeen maasha Allah tabaarakallah geeso collection abaayooyin badan wadii abaa Yasmiin xijaabadooda intee ka helaya waa kaasa geeso collection hadaa samaysato online aad tagto boostada guriga adoo fadhiya lagu keena meel ala meesha rabtid joog Soomaaliyana aan istaageerno geeso collection taageera iyagana waa mahadsantihiin walaalaha igu cusub subscribe-ka nash siista insha Allah arbaco subaxii Soomaali markay u tahay iyo sabtiga subaxii markay reer Soomaali u tahay aan soo dhigaa fiidiyaal oo faa'iidooyin wax yar waqti yar 10 daqiiqo yar ku dadaalaa waa dhamaatay maanta waxay ahayd dadkii weydiinay abaa Yasmiin beerta nooga sheekay beerta qorax iyo biyo iyo nadiifin leh ka rabta wax weyn ka ma rabto insha Allah taala hadii Ilaahay yiraahdo waxaan is arkaynaa فيديو soo socdo waa wada mahadsantiin sida ila socotiin fiidiyaashana tamas absi jazakallahu khayr assalamu alaykum walaalaha malabkeena raadinaya waa kana Carmel Mall 221 abay Fatima dukaankeeda aad ka helaysaa Minnesota ma sha Allah waa 221 second floor Carmel Mall